kulan waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socota email walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan ku soo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee caalamka qodobada wararkeena ugu doorona waxaa kamid ah dagaal xadhaadh oo lagu hoobtay oo ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo TPLF oo sheegatay guulo hordhaca xilli ay duqeymo xoogan dawladda federaalku ay ka fulinayso degmooyinka waaweyn ama magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega waxaan dhinaca kale idin soo gudbin doonaa dagaal kharaar oo galabta ka socday agagaarka Waldiya iyo guulaha la kala gaadhay iyo khasaaraha halkaasi ka dhacay sidoo kale warkeena ku eegayna dhinaca dawladda deegaanka Soomaalida buuq xoogan ayaa ka taagan kadib markii la sheegay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida in uu u saxiixay dhinaca aanfarta degmooyinkii dagaaladu ay ka socdeen sanadihii ugu dambeeyayba ee ka tirsaneed galbeedka gobolka City ee dawladda deegaanka Soomaalida iyo laba degmo oo uu ku daray gobolka City oo la sheegay inuu ku samarsiinayo Soomaalida ka soo barakacday galbeedka gobolka City gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB Aadan Faarax oo soo gaaray magaalada Jigjiga iyo buuq xoogan oo halkaasi ka taagan iyo ciidamo la sheegay in Aadan Faarax uu qaadi doono dhinaca furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Axmarada dhinaca kalena ciidamada dawladda deegaanka Axmarada ayaa iyagana heegan la geliyay dagaal xoogan oo TPLF ay ku soo qaadeen dhammaanba dawladda deegaanka Axmarada dhinaca kalena deegaanka Axmarada dagaal xoogan ayaa ka socday waxaan gabi ahaanba warkeena ku eegaynaa dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo guulaha la kala gaaray iyo xaaladda caawa magaalada Addis Ababa ayaan sidoo kale warkeena ku fiirinaynaa waxaana igula sugan studio-ha saaxiibkay daacad oo isha ku ay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya daacad wandhawa saaxiib haddii aynu ku bilowno dawladda federaalka maanta duqeymo xoogan ayay ka fulisay magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega xilli dagaalku uu ka socdo deegaanka Axmarada oo halkaasiba la iskala soo tagay bal maxay tahay ujeedka duqeymaha iyo sidoo kale dagaalkan xoogan xagee la kala maraya Santiago inta aynan gaadhin duqeymaha dawladda federaalka Itoobiya maanta ay fulisay waxaan rabaa inaan weji guud ka bixiyo dagaalka Tigreega iyo dawladda Itoobiya u dhaxeeyay qaabka u bilowday dagaalkan oo socdo muddo hadda ka badan 2 maalmood iyo badgalayna maalintii saddexaad Tigreegu dagaalkan waxay ku soo qaadeen si qarsoodi ah oo dawladda Itoobiya aysan diyaar ugu ahayn kadibna wuxuu ku bilowday nidaam xawli ah kadib markay furimo ka fureen deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta halkaasi waxaa la sheegay TPLF inay jab xoogan ugu geysatay ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Amxaarada iyo Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaad la aruuriyay sidaad ogtahayba labadii habeen u dambeeyay deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxaarada waxaa ka socday abaabul xoogan oo la isku dayahayay in wax kasta lagaga hortago TPLF si loo joojiyo balse waxaad moodaa TPLF qorshaha ay soo diyaarsatay iyo istiraatiijiyad ay ku socoto in uusan ahayn mid ay hor istaagi karaan ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadyada iyo ciidamada liyu booliska la aruuriyay intaasi kadibna markii la arkay guulaha degdega ee TPLF ay gaadhayso iyo xawaaraha ay ku socoto dawladda Itoobiya maanta waxay qaadatay go'aan ah in ay diyaaradaha droneska ama nooca loo yaqaan Bayraktar TB2 ee lagu hagaajiyay dalka Turkiga inay u adeegsato dagaalkaas magaalada Maqale maanta waxaa ka dhacay duqeymo isxigiga oo dhowr ah wuxuuna afayeenka TPLF sheegay Getachew Reda in ay duqeymahaasi ku dhinteen caruur haween sidoo kalena ay ku dhaceen goobo ganacsi iyo sidoo kale goobo caafimaad dawladda Itoobiya arrintaasi bataata way ka gaabsatay inay ka hadasho duqeymaha ay geysatay laakiin taliska guud ee ciidanka Itoobiya waxa uu sheegay in dagaalka hadda uu bilow yahay ayna gaari doonaan meel kasto ay TPLF ku sugan yihiin dhinaca kalena wuxuu intaasi ku daray in aysan TPLF hadda aysan soo qaadi doonin dagaal kii hore mid ka xoog badan laakiin wararka hordhaceen helayna waxay sheegayaan in labada dhinacba mid kasta uu tawarbeel yahay TPLF waxyaalaha ka cabaanaysa waxaa ka mid ah raashin yaraan shidaal xumo iyo sidoo kale xaaladda oo ku adag marka laga yimaado inay ka faa'iideysanayso xilligan oo roobka xagaaga uu ka bilowday guud ahaan dalka Itoobiya taa daraadeed marka laga soo tago dhinaca Itoobiya ciidan ahaan iyo moraal ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo xiriirka dibadda oo ay la leeyihiin ma jiro wax qorshaha Itoobiya TPLF xilligan ay kaga guuleysan karto dhinaca kale TPLF culeysyada haysta waxaa ka mid ah in wadamada caalamka sida Mareykanka midowga Yurub iyo sidoo kale hay'adaha qaramada midoobay haba ugu weynaata hay'adda WFP oo sheegtay in 500,000 oo litro shidaal ah inay TPLF xaday xaaladda dalka Itoobiya marka waxaad moodaa hadda inay meel xun marayso deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxaaradaba dagaal khadhaadh oo maanta lagu hoobtay ayaa la sheegay halkaas ka dhaceen daacada xagee la isla soo gaaray dagaalku maalintii saddexaad ayuu galay maalintii afraad buna u sii socdaa xagee la isla soo gaaray dagaalada sidaad ogtahayba Santiago dagaaladan isay ku bilowdeen waxaa go'an khadka isgaarsiinta sidoo kale waxaa yar macluumaadka laga heli kara dagaaladaasi TPLF waxay sheegaysaa in ay ku soo wajahan tahay magaalada Waldiya oo ah goob istiraatiiji ah
ayna qabsadeen deegaano ku xeeran. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi xooggan laga dareemayo. Sidoo kale wararka hordhaca waxay sheegayaan in magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah oo hay'adda UNESCO ee caalamka u rajista garaysan, sidoo kalena baadiriyaashii iyo dhaqamada Itoobiya kala duwanaa halkaas ay cibaado u tagi jireen in TPLF ay ku soo dhowdahay, oo la xasuusta inay hadda ka hor qabsadeen maalmahana ay ka socdeen xalfado waaweyn oo loogu magac daray Ashande oo qoomiyadda Amxaarada iyo dadka Kiristaanka Itoobiyaanka ay ugu dabaaldegaan. Dhinaca deegaanka Canfarta waxaa la sheegayaa in TPLF ay dagaal ka fureen ilaa 3 aag, halkaan ay ku jabiyeen ciidanka militariga Itoobiya, maleeshiyada ciidanka Canfarta iyo sidoo kale ciidamadooda liyu booliska. balse waxaa la sheegayaa abaabul xooggan oo awal arbaga deegaanka Canfarta xalay iyo habeen hore uu sameynayay in TPLF maanta uu kala hortagay dagaal aad u xooggan. Dhinaca kalena ciidamadii ku sugnaa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ee Canfarta ahaa ee maalmahan xasuuqa ka wada gobolka City in xaggaasi loo daadguray. wagaag markii laga reebo sheegashada labada dhinac ee guulaha midba midka kaleeto uu sheeganayo, haddii la isku barbar dhigo xilligan oo dowladda ama dalka Itoobiya gudihiisana dagaalo baahsan ay ka jiraan, TPLFna cunaqabatayn ay saarayd oo cabashooyin iyo sidoo kaleeto aysan meelo badan waxba ka heli karin, sanadadana dagaalku ay soo socdeen, awood ahaan sidee la iskugu barbar dhigi karaa dhinaca Tigreega iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga dalka Itoobiya? Marka aad fiiriso labada dhinac ee dagaalka isku hayo, mid kasta hadda waxaad moodaa inay kaga soo hadhay afka iyo hanjabaadda iyo sidoo kale in mid kasta uu sheegto awood uusan isagu lahayn. Dhinaca Itoobiya markaynu ku bilowno, ciidanka Itoobiya xilligan waxay u kala jaban yihiin qoomiyad, qoys iyo jifa iyo tuulo, mana jiro askari aaminaya askari kale. Dhinaca kale ciidanka Itoobiya saraakiishoodii ugu muhiimsanaa xilligii dagaalka uu socday 2020 ilaa 2021 ayay ku burbureen dagaalkaas. Dhinaca kale waxay ciidamada Itoobiya og yihiin in aysan guul ka gaadhayn xilligan TPLF oo aysan ku degdegaynin, mana doonayaan inay ka baxaan xuduudda u dhaxaysa deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada, Canfarta iyo deegaanka Tigreega sidoo kale, oo ciidamada Itoobiyaanku cabsi weyn bay ka qabaan. Dhinaca TPLF markaan u dhaqaaqno, TPLF meel aan cirka ahayn u banaan ma jirto. Eritrea ma tagi karto, Suudaan oo ma furro, Djibouti oo ma furro, Etoobiyana ma soo geli karto. Heshiis kastoo la isku dayay in xaaladda lagu dajiyana labada dhinac waa lagu guuldarraystay. Markaad fiirisa marka awoodda Tigreega xilligan waa in ay doonayaan in awoodooda ay wax ku maquuniyaan, laakiin maquuninta awood ay samayn karaan inay aad u yartahay maadaama shidaalku ku yar yahay, cuntada ku yartahay, deegaankan uu ahaa mid hawada iyo cirka iyo dhulkaba ka go'naa 2 sano la soo dhaafay. Laakiin waxaad moodaa TPLFtu inay samaysay 7 bilood hadda u dambeeyay inay ciidamo diyaarsatay, inay xidhiidh la samaysay jamhadaha Ago, Qimaat iyo jamhadda Xoreynta Oromiya, jamhadaha Gambeelaha iyo jamhad ka dagaalanta deegaanka Canfarta, iyadoo marka awoodahaas oo isbidayso iyo magaca cusub ay ku fureen dagaalkan oo ah magaca Ooga waa beriga ama qarrox ka soo bax, taasoo macnaheedu tahay in Addis Ababa aysan ka qabsan doonin dhinaca Maqale ay ka soo socdaan, laakiin ay jiri karaan inay furimo hor la furaan sida deegaanka Bishoftu, Naazireed iyo deegaanka ku hareeraysan magaalada Addis Ababa. Jamhadda Xoreynta Oromiya oo la og yahay awoodda ay ku leedahay gudaha dalka Itoobiya, ciidamada ay soo bandhigtay iyo sida ay ugu xareeraysan tahay magaalada Addis Ababa agagaarkeeda iyo magaalooyinka weyn Oromiyana, waxay sheegtay in ay ridaha u furi doonto TPLF, dhinaca kalena ay fursad u siin doonto inay qabsadaan magaalada Addis Ababa. wagaag mar haddii aad sheegtay in TPLF ay cirka ka xidhan tahay oo dhulkana ka xidhan tahay oo meel wax uga imaanaya ay jirin, dowladda federaalka dhinaceeda waxay ku eedeynaysaa in dowlado waaweyn ay gacan saar la leeyihiin oo ay ka helayaan taageero militari iyo taageero dhaqaalaba. Bal wadamada lagu eedeynayo maxaa ka jira iyo eedeymaha dowladda federaalku ay ku eedeynayso? eedeymahan hadda soo baxaya Itoobiya, labada wadan la eedeynayo waa dowladda Masar iyo dowladda Suudaan. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay TPLF siiso saldhig iyo marin ay marto, maadaama xiriirka Addis Ababa iyo Muqdisho ka dhaxeeyo hadda aad u xun yahay. Dhinaca kalena Muqdisho ay fiiro la xidhatay dhinaca dowladda Masar. Waxaa la sheegayaa oo kale dowladda Djibouti oo horey saaxiib oo lahayd dalka Itoobiya inaysan hadda diyaar u ahayn inay sii difaacdo wax la dhaho oo dambe oo Itoobiyaanimo ah, maadaama Itoobiya ay caqabad ku tahay wadamada geeska. Sidoo kale wadamada Afrika iyo wadamada ku haraysa Itoobiya waxay u arkaan wadan dhibaato ah oo xilligii gumaystiina la shaqaynayay haddana caqabad ku ah. Arrimahaas oo dhan kala fiiriyo marka Itoobiya eedeymaheeda hadda u badan jeedinayso waa in salka loo saaro dalka Suudaan iyo dalka Masar, laakiin ma cadda sida ay Masar iyo Suudaan u soo gelin karaan hub dalka Itoobiya maadaama Tigreegan aysan xuduud la lahayn, meel kale ka soo galaanna aysan jirin. waxaad moodaa qorshaha Itoobiya arrintaas ay ka leedahay tahay inay ku kiciso shacabka Itoobiyaanka. Dhinaca kalena dhalinyarada Itoobiyaanka wax warbixin ka hayn xaaladan dabka lagu shubo.
وحقاك dhinaca kale dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyay dagaalo xoogan ayaa ka socday galbeedka gobolka City oo ciidamada canfartu ay ku soo qaadeen 3 degmo oo dhaca dhinaca galbeedka gobolka City oo lahaansho dhuleed ayaa halkaasi ka taagnaa xaaladuna way kharaadhay suuq iyo sidoo kale barakac badan ayaa jiray bal xaaladda halka ka taagnayd xagay wax marayaan maxayse tahay madaxweyne Cagjar labada degmo ee uu ku daray galbeedka ama gobolka City baan dhahnay sidaad ogtahay ba Santiago Mustafa markuu deegaanka yimid wuxuu imaaday deegaanka isagoo nabdoon xasiloon ciidamada dawladda deegaanka ay dhisan yihiin shacabkuna uu isku duuban yahay midaysan yahay Mustafa xilligu deegaanka yimid wuxuu keenay qabyaalad kala qaybsanaan caburin cagajugleyn iyo inuu isku daro bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan dhinaca City marka la yimaado shacabkan City iyagoon qof ka dhimanin dhulkoodii haysto deegaanadoodii ku nool buu subax baas Mustafa wuxuu yiri taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed kama tanaasuleyno balse maanta taaka iska daayay in ka badan 300 kilomitir oo Soomaalidu ay lahayd oo ay ka mid tahay Garbaciis Candhooftu Cadaytu dan la helay iyo dhul kale oo fara badan ba iyo Soomaalidu ku tanaasushay sidoo kale deegaanada Jinicsanay iyo Tuli Guuleed oo magaalada Jigjiga qarkeedana in laga tanaasuli doono ayay maalmo dhow u badan tahay markaan u soo noqono gobolka City dagaal ka dhacay ciidamadii liyu booliska saraakiisha ugu sareysay yaa lagu leeyahay halkaas kuwa lagu qafaashay baabuur baa lagu dhacay dad 300 ba hal maalin lagu dilay 400 dan baa lagu dilay liyu booliska lagu baabiyay waxaad arkaysay ciidanka canfartu inay soo bandhigayeen ciidamo bahdilan gumaysan la rafaadiyay oo la xitaa dagaalka waana looga baxay kuwa dhaawac u dhintay kuwa waraabo cunay intaasi kadib Mustafa Cagjar amar waxa lagu siiyay in dhulka canfar uu siixo Soomaalnimo uu soo ka hadli karin isagoo loo sheegay inuu ku samirsiyo dhulkaasi laba degmo oo gudahooda laga sameeyo waa Candhoofta ka soo guur oo dhuunyar degmaha lagaga dhigo tusaale ahaan labadii qabal adigu lahayd yaa lagu yiri midna canfar si midna degmaha lagaga dhigo waxa lagu samirsiyo taana waxay ku hay shacabka Soomaaliyeed dhabar jab la fagaad taariikh xumo in gumeednimo iyo wax kasta oo bulshada ka dhan ah waxay ku tusinaysaa shacabka Soomaaliyeed maanta ka badan 8 milyan ama 10 milyan ba ka badan in ay gumeeyeen dad ka yar 700 qof oo canfara oo waxba haysan oo meel u dambaysa jirin laakiin arrintaasi waxa dabada ka riixaysa dawladda Itoobiya oo iyadu raali kula ah in shacabka Soomaaliyeedna la gumeeyo dhulkoodana la dhaco wagaag dawladda federaalka hadday raali ka tahay afayeenka ama gudoomiye ku-xigeenka xisbiga BB ee hadda talada haya waa Aadan Faarax shakhsiga laga soo doorto goobahan hadda dagaalku ay ka socdaan walina kama hadlin eeda inta badanna waxaad sheegtay inay saaran tahay madaxweynaha dawladda deegaanka Cagjar ma la isdhihi karaa isaga way ka weyn tahay oo Aadan Faarax oo laga soo doorto goobtaasi ayaa raali ka inta kaasi la xasuuq markaan u nimaadno Santiago Aadan Faarax iyo Mustafa markaas barbar dhigno Mustafa waa madaxweynaha sharciga ee dawlad deegaanka Soomaalida meesha Aadan Faarax uu yahay shaqaale ka shaqeeya xisbiga BB iyo xarunta dhexe xisbigaasi dhinaca kalena Itoobiya kula daarto xabadda rootiga ninka marka ciidankii xukumo ee miisaaniyadda xukumo ee bulshadii xukumo ee calanka mas'uulka ka ah ee baarlamaankii haysto ee shacabkii oo dhan maanta ay daba taagan yihiin waa Mustafa Cagjar eedu nin kale ma laha ninka iskale waa ninka deegaanka madaxweynaha ka ah ee calanka iyo ciidankii iyo shacabkii bay hoos joogaan halka Aadan Faarax dhaliilo wuu leeyahay laakiin dhalilaha maxaa ka mid ah inuu dadkiisa u hadlin inuusan ka dagaalamin in uusan waxa weeye waqti ku bixinin taa waa lagu eedeyn karaa laakiin ninka dadka iyo dhulka iyo deegaanka iyo ciidanka iyo calanka hoos imaanayo waa Mustafa Cagjar eedana asaga iskale وحقاق maanta waxaa imaaday Aadan Faarax magaalada Jigjiga kulama ayuu la qaatay mas'uuliyiinta ugu sareysa waxaana la sheegay in uu hordhac u yahay wafti ka socda dhinaca dawladda ka imaanaya dhinaca dawladda federaalka oo la doonayo in maamul goboleedyada ama kilalada laga qaado ciidamo lagu xoojiyo ama la geeyaba furimaha hore ee dagaalka maxaa ka jira arrintaas Aadan Faarax maanta imaanshihiisa wuxuu ku soo aaday xilli maanta la ansixiyay laba degmo oo lagu samirsiina dhulka Soomaaliyeed dhinaca kalena canfarta loo saxiixay in ka badan ilaa 3 degmo oo deegaanka ay ka taagan tahay xaalad shucuur oo aad u xoogan xagga ciidamada marka loo yimaado way soo baxayaan tuhunna ah in ciidamada liyu booliska iyo maleeshiyada deegaanka loo raray doono dhinaca deegaanka Amxaarada laakiin ilaa iyo hadda ma aha wax cad oo sal yar hadlay in kastoon maqlahay maalmahan xarunta madaxtooyada iyo xerada seerbida ciidanka liyu booliska waxa lagu arunayay ciidamo fara badan oo ka tirsan liyu booliska in kastoo aan la ogeyn meesha la geyn doono laakiin markaan u soo noqono askariga lagu difaaci waayay dan la helay ee lagu difaaci waayay Candhoofto ee lagu difaaci waayay Aisha Garbaciise ilaa ma aha in uu jiri doono askari Soomaali ah oo inta Amxaara loo qaado maanta difaaci doono shacabka Soomaaliduna ilaa ma hayna aqbal doonaan laakiin Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax iyo kuwa Itoobiya u shaqeeyo oo iyagu lahayn ahdaaf iyo meel ay ku istaagaan iyo qiyam Soomaalinimo waxba kuma aha in lagu yiraahdo ciidankeena oo ay u kaxeeyaan Amxaarana ay ku difaacaan iyadoo aan ognahay
in maalin kasta shacabkii Soomaaliyeed uu burburayo baabahay ugu dambeyntii daacadow dagaalo baxsan baa ka socda gudaha dalka Itoobiya gabi ahaanba waxaad moodaa in qowmiyado iyo sidoo kaleeto qabiilo iyo lahaansho dhuleedba ay dagaaladu iskugu jiraan oo hadda Itoobiya is haysato weyn aysan jirin bal maxaa faa'iido oo dawlad deegaanka ugu jira maxaa laga faa'iidayaa oo hadda dagaaladan socda shacabka dawlad deegaanka Soomaalida adigu baaqaysa shacabka dawlad deegaanka Soomaalida inta gaadhin dagaalka Itoobiya ka socda waa dagaal ahli ah wuxuu u dhaxeeyaa koox xukunka hore u hayn jirtay oo TPLF oo laga ceydiyo waliba ayagoo aradan laga saaray iyo koox xukunka haysatay 4 sano u dambeysay oo iyagana gumeeyay shacabka Soomaalida TPLF iyo Abiy Ahmed midna shacabka Soomaalida xilligan doono ma TPLF waxa lagu xasuustaa qof ay disho mid ay basbaas madax u geliso gabadh ay kufsato mid ay dooxdo mid ay xidho mid ay gumeyso iyo wax kasto iyo haana ka dhana bilaadantinimada xagga Abiy Ahmed iyo kooxdiisana lagu xasuusto in dhul Soomaaliyeed ay maanta canfari hoos geeyeen ciidamadii liyu booliska la baabiyay shacabka Soomaalidana 4 sano aysan waxba ka dheefin marka la fiiriyo marka labada dhinacba shacabka Soomaalida waxdan oguma jiro laakiin xagga kale maxaan fiirinaynaa in Itoobiya isku burburto tabar ahaan ay u dhimato ciidan ahaan ay u dhimato dhaqaale ahaan ay u dhimato meel Itoobiyaanka axmaarka iyo ka Tigreega iyo ka Oromka iyo ka Gambeelaha iyo ka Soomaaliga aysan kala awood badnayn oo awoodda Itoobiya miis dhaladii lagu qaybsado haddaysan ka ahayna lagu kala tago shacabka Soomaaliyeed ay ku xoroobaan aad iyo aad baad u mahadsantahay kaasi wuxuu ahaa saaxiibka daacad oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya daawadeelidii kana waad mahadsantihiin warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tagaynaa amaan Allah